hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliland mudane Axmed Yuusuf Dirir oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishanka Star waxa uu markii ugu horeeyay si rasmi ah shaaca uga qaaday in aan gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland aanay xafiiskiisa u soo gudbinin warbixin ay dhawaan soo saareen taasoo la xidhiidhay in kadib baaritaan ay sameeyeen gudigaasi ay soo heleen musuqmaasuq la geystay xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaana hadalladiisi ka mid ahaa in horta hanti dhowrka guud ee qaranka wadankan wuxuu ugu xilsaaray mandate uu haystaa in uu dabagalo wixii maamul xumo ah wixii corruption ah wixii ku saabsan ilaalinta hantida qaranka oo dhan in kulli aanu maan maqal weydineeyay oo erayga eeda imuu soo gaarin in officialina wax qoraala oo nooga yimi oo la leeyahay waxaasaan u helnay oo macnaheedu dabagal ku soo saarnay maanaan helin kaliya waxaan kala soconay u deeyay miidiyaha in gudidu ka hadlaysay oo ilaahay waxaan u helnay macni baarisana ku soo saarnay laakiin annaga wax qoraala oo de channelki saxda ahaa noo soo maray wali maanaan arag anagu in talabaad xisaab xilka laga hadlay waa 2016kii 2016ka waxaa saxeexay hanti dhowrihii aan bedelay hanti dhowrihii ka horreeyay maxamuud dheera saxeexay waxaanu socday muddadoodiisa baarlamaanka gudihiisa marka guud ahaan gudida waxaanu ka helnay oo qoraala oo official ah ma jiro oona la leeyahay waxaasaanu helnay laakiin waa intaanu media kala soconay iyo intaanu afkooda ka maqalnay un laakiin channelkii saxda mid kale aan doonayo inaan sheegno waxa weeyaan gudidu shaqay leedahay hanti dhowrkuna shaqo leeyahay gudidu yadu fulin maaha markay hadday xitaa u xesho waxa muhiim ah intaanay meel kale gaarin inay hanti dhowrka guud ee qaranka qoraal ugu soo gudbisay tiraa khaladaadka noocaas aanu helnay waxaanu doonaynaa in talaabo laga qaado waayo ayagu xeer ilaalinta uma gudbin karaan channelka u soo marayaan waa anagu markanu baadhno haddii wixii dambi noqdaan waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta hadday dambi noqon waayeen ayagana ku celinayna laakiin ilaa hadda xisaab xilka 2016 wax ay nooga soo gudbiyeen oo ay yidhaahdeen waxaasaanu soo saarnaye baaris ku sameeya ilaa haddana may soo gaadhin Axmed Yuusuf Dirir hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliland ayaa ugu baaqay golaha wakiilada Soomaaliland inay xaaladda hadda ka dhaxtaagan ay ku dhameystaan miiska wada hadalka waxa kale oo uu fariin u diray shacabka Soomaaliland wallahi dee horta waa arrin u gaar ah ayaga oo dee waa golihii sharci dejinta anaguna waxaan nahay golihii fulinta marka waa arrin ayaga u gaar ah waxaana wanaagsan wax kasta inay ku dhameystaan nidaam iyo waxaan bannaanka u soo bixin ayagoo raacaya xeer wasaadyadooda iyo shuruucdooda ayagoo isu raacaya inay hawshooda ku dhameystaan laakiin aanay bannaanka u soo bixin laakiin annaga wax badan oo dee naga khuseeya oo ama aanu ka soo geli karnaa ma jiraan guud ahaan bulshada Soomaaliland baaqa aan u diray waxa weeyaan in waddan yaroo curdina baynu nahay dhaqaalaheennu haddii aynu si wanaagsan u maamulanno waxa weeyaan waa dhaqaale aan ugu filnaan karaa dadweynahana waxaan la socodsiinayaa in wixii ay arkaan ee ay isleeyihiin waxaasu waa wax corruptiona ama waa wax musuqmaasuqa inay la soo socodsiiyaan hanti dhowrka oo aanay qarsanin ayaga laftooduna aanay ka qayb qaadanin ama laalush bixin ama wax kale waxa laga yaabaa qofku isagoo maalin shaqo dub uga dhici lahayd inuu islaado ka gaarsiiyo maanta laalushka iska bixi waxa uga wanaagsan inuu maalintaas uga dub u dhacaysa dabeedna wixii rubood garay si aanay birtaas oo kale u dhicin iminka lafteeda waxaan wadnaa nidaam aanu dadka isku gaadhno oo websayda oo qofku mar meel kasta wax ku arko mobaylkiisa ka soo gelin karo waxa uu arkay xitaa haddii documents in falsaha arko uu noo soo sawiri karo noogu soo diri karo websaytka isagoo mobaylkiisa isticmaalaya qofka aan mobayl sawir lahayn haysana uu message caadi ah websaytka ku soo dhacayso nidaamkaas aan dhawaan launch gareynaa si anaga dadkii aanu isu gaadhno marka waa waajibaadna saaran markasta inaan waxaas ka shaqeyno way ahay gudoomiye ugu dambeyntii waxaad carabka ku adkaysay inaanay jirin waxyaabo ay gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku idin soo gudbin idinka oo arrinkaas haddiiba aan la idin soo gudbin idinka ka hanti dhowr ahaan maxaa idin diidaya in meelaha saasoo kale maxay inta ugu jiro ama wax laga soo gudbiyo ama hadalhayntooda u badato inay idinku baadhaan oo dhad u dirtaan maxaa diidaya horta waa hadalhayntanu inta badanna ilaa iminka 8 baarisood baa noo socda anaga oo kuwii ugu dambeeyaan iminka xabsiga noogu jiraan
هدي تاير جيسة يه هدي تاي بربربة حبس جدد بنوجو شراء قارك إنه حلقة يابا إنه كيسس كلفته ده حبس جو صقلان مركا باريس تيجو أنا جو كم رح بنان تاي تن نهاية الطبقة لكن وحين هنتس قرار نقص يان نوسو قد بيان ما هدي وحن تلفيشن كده جيسني لكن مركا قرار نوجو كانان وانو إيجنا استدبا نقص ما إنه هدي أي وحن وتاي مركا أنا جو دبو إيجنو إنه يوافق سنت هاي شروع ده إنه نباريس قص ما إنه حقبنا لوجو لي مركا إنه نبارنا تاسو كله جسمد علي أحمد ستار تي في هرجيسة.